حدودka Masar iyo Gaza ayaa saaki la furay si caawimad loo gaarsiiyo Falastiiniinta go'doonka ku jira 20 baabuur oo ugu horeysay ayaa u gudbay Gaza kadib markii boqolaal baabuur oo dawladda Masar ay u diyaarisay caawimada Gaza ay ku xayirnaayeen xadka Rafaac sidoo kale diyaarado xamuul ah oo ay dawladda Turkiga leedahay caawimadna u siday Gaza ayaa ku xayiran xaduudka Gaza garoonka diyaaradaha ee El Arish oghayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa maanta gaaray xadka Rafaac oo caawimad ku xayiran yihiin wuxuuna sheegay in ay suurtagal ahayn in halkan la joogo aan la dareemin qalbi jab waa wax aan macquul ahayn in halkan la joogo oo aan la dareemin qalbi jab waxaan marqaati ka nahay isbarbariyaac gidaaradan gadaashiisa waxa jooga 2 milyan oo qof oo u dhiban biyo la'aan cunto la'aan daawo la'aan shidaal la'aan dab ayay ku jiraan oo waxay u baahan yihiin wax walba si ay u noolaadaan no medicine no fuel that is under fire that needs everything to survive. dhanka kale madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in talaabooyinka ah in go'doon Gaza la geliyo ay tahay xadgudub bini'aadanimo waxaana ugu baaqaya caalamka ayuu yiri in arintan ay macquul ahayn waxaan caalamka oo dhan ugu baaqayaa in la jaro korontadii biyaha shidaalkii iyo cunnada 2 milyan oo qof oo ku xayiran 360 kiiloomitir oo isku wareeg ah waa xadgudub ka dhan ah xuquuqda asaasiga ee aadanaha waxaan saaka diyaarado gargaar ah bini'aadanimo u dirnay garoonka diyaaradaha ee Al Arish taasoo isugu jirta daawo cunto xafaayad biyo iyo agab caafimaad dadka caawimada u baahan waa 2 milyan iyo nus maanta waxa xadka Rafaac ka gudbay 20 baabuur taasi ma aha mid meel ka soo qoynayso dadkaasi arrinkaasi waxa ka dhawaajiyay agaasimaha fulinta ee hay'adda caafimaadka adduunka Dr. Michael Ryan gargaarka bini'aadanimo wuxuu u baahan yahay inuu socdo maalin kasta 2 milyan iyo bar qof ayaa u baahan gargaar 20 baabuur oo gargaar ah waa shilin bad ku dhacay si kastaba ha ahaatee dhibaatooyinka iyo madaafiicda Israa'iil ay ku garaacayso Falastiin ayaa ah mid aan kala joogsi lahayn habeen iyo maalin